والله صحيح بركو عبد الرحمن ودي دولك ودتك اه دوغو كعايو دتك كعبانيان باجرا مغادا كجرا ان غودهانا دلك بو كجرايو ديباتاس ومن دلكو دن كجيرتا هداي تاي ان غوبلدو واويني هداي تاي دي غوبلدو يررين انو كاتسنا هاي وليبا غوبلكنو هاغو دقالا يرادو ددك دي واخ كايبسيداي ددك دي كو خورانين واخ ويان دلكين وا خولا دقه تو كنولا لبا سحر برر با سوراي دلكي خولي هو لغا جوجيي يا ابار يا سحر برر دولدو كانتاي ساكي بسمريا دول saakin iyo deeg gacanti dambe waxa la kala sisanaya 800 iyo 8.2 halka gacanti horan lagu sareeyo 800 taade waxa sabab wala garanayaa waxa sabab bangigi dhexe lagu tala galay inuu dollarka maamulo ayaa albaabadu laabayeen taasna xukuumada oo sababa hadii bangiga dhex shaqeyn lahaa oo sarifba dollarka subax walba de rate ugu soo saar lahaa waxay weyn wax walba sida lagu tala galay socon lahayn laakiin sababta jirtay waxa weyn sarifkii oo gacanta u galay dad ganacsata waana xukuumaduna aanay awood ay ku qabato ama awood ay ku barashay ku saarto aanay lahayn taasna sababta koowaad ay tahay bangigi dhexe oo aan shaqeynayn horta deen saameyn u yeelanayaa oo dadkii waxa weyn dadka gaar ahaan gobolka Sanaa dadka ku nool waxa weyn dad xoolo dhaqata wadad reedmiya waa dad maxaan ku dhahay inay murqmaal ah waxa weyn dadkii murqmaalka ah reedmiyiga ah xoolahooda keen jiray horta abaar baa ku dhufatay oo xoolo laga iibsanaya deemaanta ma jiraan oo keenayaan taasna waxa weyn dadkii waxa qofkii biil yar loo soo diray jaamada dibadda loo soo diray marka lagu yiraahdo macaashadii way kacday dollarkaaga intaas u maraya waxba awooda uu markaa uu wax u faa'iido u helaya ma jirto marka waxaan xukuumadda iyo xukuumadda waxaan ugu baaqinaa waxa weyn dadkan inay hoos u eegto sarifka dollarka inay maamusho bangiga dhexe laga shaqeeyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay bangiga dhexe laga shaqeeyo hoosna ha loo eego dadka danyarta ah ee maxaan ku dhahay xoolihii ka dhamaadeen abaaruhu halakeeyeen ee la yiri maantana sarifkii doorarka ku kacay waxaad abeenkii waxaad kaga seedaxaysaa doorarka qiimad kaga seedaxaysaa aroortiina waxaad ugu soo kacaysaa qiimo kale marka waxaan leenahay xukuumadda war arrinta hoos ha loo eego.